قصة طريفة أذقيها بدن جماعة من السلف الشيغان شعبي با كمدا أبو نعيم با في الحلية كل شيغي وقصو حكمة أو لغو لبحا هايو هذا مرتوي هذا با لغو لبحا هاي شعبي وحوله وحال الشيغي شعبي ومن أمي التابعي واتقرن ريسان نمبا وحوق وقار صدي قب صدي شمبرت الليلة دا قنبروغا قنبروغ متقاندان وقول لي ذا قوليدو كدري هاي لكن وكير يا هاي قوليدو در كذا لكن وكير قنبرو بلا يدا ذا شنبر تاسو قبص ضايلين مركو نبسي يا الله هذا شو وحيد تري نيو هاي يدلين بيت هذا اللي يدلين صدق حكمك وأنفع لهم كل شيء قبيت حول محاوضا لهذا وحيد ترى أنا هذا هذا يدي شو دي عنتو هلو يا تشيل هذا هلي بوقا بتحبك هذا ترى ما يجي gaachku haysan horta ka ha qabtirin mahay waxa aad idi shaab horta bilaash ayadoo sidaa tahay hadana saddex xigmaan ku sheegayahay inaad idilin hadaad go'aansato waa yahay buuri waxay tahay xigmada koobaad markaad isiidaysan ku sheegaya xigmada labaadna markaan geedka fuulan ku sheegaya midda saddexaadna qowga dheer markaan dhakada kaga istaago ayaa ku sheegaya culimadu hadal bay kula baxayaan waana xaqiiqad jirta haddii marka bini'aadamka la fiiriyo markaasuu sii daayay waxay tiri xikmada koowaad waxaa weeye laa talhafanna calaa maa faataka cafwan yaana khaldan waxay tiri intaadan isii daynin horta mid baan kuu sheegayaan waxlaana aan kaa tegin mid baan kuu sheegay markaad isii daysana oon geedka fuulana mid baan kuu sheegay markaan qawga fuulana mid baan kuu sheegay ta koowaad waxaa weeye wax ku dhaafay bay tiraa ka qoomayn sidaadu wax ku dhaafay shalayti iyo qoomayn kugu reebi dhig karno isu kugu ridin waa laga socdaa way ku martay taa haga daba tag waa gartay buur geedka markay fuushay yaa wuxuu tiisad labaad xikmadii labaad ii ballan qaaday soo daa waxay tahay laa tusaddiqanna ma la yakun annahu yakun harumayn bay tiri waxaan dhicin inuu dhici doono waxaan hadda aada arag oo aadan hubin inuu dhici doono ha aamin kadib markay geedkii fuushay bay la hadasho waxay tiri doqon baa taay tiri maxaa yeelay nin ayaan daroon nasiib xunna waa taay tiri haddaad i qabsan lahayd ood gowrici lahayd meeshaa dhuuntayda ee gulgulada ama xawsaal la yidhaahdo waxaa ku jiray tiri laba dheeman baa ku jiro mid walba ay u dhiganto labaatan dinaar oo labaatan mithqaal culayskuu dhanyahay labaatan labaatan ku dar afartan dinaar oo dahab ah waa taqriiban boqol iyo toddobaatan garaam oo dahab ah boqol iyo toddobaatan garaam oo dahab gabdhaha lagu guursada hadda soo maa qaybna meher baa loo siiyaa qaybna guriga lagu dhistaa marka waxay tidhi ayaan daran baa tahay oo nasiib xun intaad ii qabatay anoo meeshan dahab iiga buuxay iyo doolar iyaad isii days aad buu ninku u shallaytoodo waa qoomameeyey markaasuu ku yidhi waa yahay muku ilmada iska tiray buu yidhi intaa gartay bal tii u dambaysay ii ballanqaada shaydaan baa tahay tii u dambaysay bal sheeg xikmadii u dambaysay markaasa waxay ku jidhi seen xikmadii u dambaysay saddexaad kuugu sheegi adoo labadii horeba halmaamay maxay horaan ku soo tiri wax ku dhaafay ha ka shallaytoon waxaadan hubinna hubaal ha ka dhigin labadaasoon kuu soo sheegay ooda hilmaantay midda saddexaad maxaa lagaaga dhigay bay tiri doqon baaba tahay haddana waxay tidhi inaad doqontahay waxaa ku tusaysay tidhi ariga qumburow baa la yidhaahdaa waxay tiri baalkayga iyo hilibkayga iyo laftaydii iyo luddii dhacaan waxaan leeyahay hadii laysku daro culayskaygu labaatan mithqaal ma gaadhay tiri waad og tahay waxaanan kuu sheegay meeshaa inay ku jirto afartan mithqaal sid horta u rumaysay tir dabaalnimadkaada sid u rumaysay iyada dhan baan dhannayn waa waxaan konton garaam ka badnayn oo waad aragtay intay leegta waxay tiri laf iyo lud iyo timic iyo baalka wuxuu dhaa hadii laysku daro ma dhanni wixi aan kuu sheegay nuskii xataa ma dhanni waana rumaysay waa adigaa ooyahay ilmada dooga hayeele lacag bay dhaaftay iyo doolar bay dhaafay cagku iyo cagku fartaad qanisantaha
marka waxay culimadu mid u keenaan waa mithaal ay u keenaan iyo xikmo loogu talagalay qanaacadu iyo iimaan samidu balaayo badan bay kaa badbaadaysaa. Hunguri la'aantu ama iimaan la'aantu waxay kugu ridaa balaayo ku dhex firisa caqiid darana way kugu abuureysaa inaad been xataa rumayso, been aad rumayso. 40 mithqaal oo dahaba xagee laga shimbirta wada garta haddayd xagee tahay. Midda kale qoolleydu meesha waxba kuma qaadaba. Midda waaweyn qayb laakiin qumbirogu baahl yaroo halkan ka gaaban weeye qoolleyda nuskeeda maba qaadi kara waxaas u dhan wuuna aaminay. Muhiimaddu marka waxaa weeye degdega adduunka iyo xoolo doonku iyo biil raadisku iyo hebel baa ku dhaafaydu Soomaaliya iyo sidin ku ridin meelo daran. Sayidka qoli u duurxulayaan qaraabana markaas wuxuu yidhi hungur ree hebel wuxuu ka ridaa hogobyo shaytaani reebelki sheegi maaye. Wuxuu yidhi hungurigu ree hebel wuxuu ka ridahayaa hogobyo shaytaan. Hungurigu wuxuu kaa tuuri dakhal sheeb qawiyu kaa tuuri laago bad. Qoliyo Soomaayda argantay dhandheenba maaradayna iyo miir kuli baa raadinaydha. Waagi dambe iyagoo waa naloo keenoo qur-aan aanu saaray Soomaayda arag. Waxaan waa aad in looga fiirsado u baahan yahay.